قدومي كحجينك أمنجا إيو سياسدة قبل كبنادر محمد أحمد ديري يبوها يا كرمير لنا أمنجا وحا وكتغي حارونتا دقمدا حمروين إيه قبل كبنادر قدوميها يا كولنقار أهلاقاتي مسوليين تمامول كاه إيو هيدا أمنجا دقمدا إساقا أو سؤالك ويد يي قرح يدا سولا لابتي إيه وقت يدك لدوان كدعي دقمدا قارا هان قرحي أقودن بيي أو أي كون فوايين أفر قف إيه كدعي ودادا ألندي إيه دقمدا حمروين maamulka iyo saraakiisha amniga ayaa xusay inay jiraan caqabado dhinaca amniga marka loo eego saxmadda suuqa degmada xamarweyne wadooyinka ay xireen ganacsatada iyo kaamirooyinka qaar oo aan loo hulgelin sidii loogu talagalay isla markaana aan qabaneynin meelaha loogu talagalay in ay wax ka duubaan markii kulanka uu soo idlaaday kadib ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha degmada xamarweyne ee gobolka banaadir iyo gudoomiyaha kuxigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka maxamed axmed diiri iyo gudoomiyaha degmada xamarweyne ee gobolka banaadir oo ugu horeyn ka hadlay shirka jiraayida ayaa sheegay in gudoomiye kuxigeenka amniga gobolka banaadir uu ka xog wareystay amniga degmada ayna siiyeen warbixin ku saabsan amniga alxamdulillahi rabbil caalamiin gudoomiyahana wuxuuna dareensiinayaa iyo dhammaan gobolka banaadir inay heegan u yihiin degmadana ay garab taaganyihin shacabka soomaaliyeed oo saakee nagu soo booqday xaaladaha in wax naga weydiiyo run ahaantii waana arrin aad iyo aad u muhiimsan xaaladihii amnigana waa degan yihiin saaka jog waa degan yahay alxamdulilah wax aan hadda kaloo leenahay gabaal ay ma jiraan run ahaantii wax walba waxaa ugu muhiimsan in amni iyo nolol iyo wax walba laga shaqeeyo waxaa ugu muhiimsan isgarabtaagyada iyo shacabka heeganka ay u yihiin dowladda iyo gobolka dhammaan waxaa wax lagu farxaa ah dowladdaada hadday ku garab taagan tahay iyo dadka hadday ku garab taagan yihiin waxaa waaye wax walba kugu dhaco dulsheedaa leedahay degmada xamarweyne ammaankeeda insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aad iyo aad ugu wada shaqeyn doono horena u fiicnaad haddana u fiicnaan doonto insha allah oo gudoomiyaha iyo taliyaasha amniga iyo dhammaan ee heegan u yihiin inay wax badan ka qabtaan gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir maxamed axmed diiri yabo ayaa sheegay in askartii iyo shacabkii fashiliyey ninkii naftiisaligaha ahaa ee ku qarxay degmada xamarweyne la abaalmarin doono isaga oo sheegay in maamulada degmooyinka lagula xisaabtami doono amniga degmooyinka ay maamulaan dadka gobolka banaadir degan waxaan uga mahadcelinaynaa iyo gobollado dhanba sida maaragtay ay u dhiiranayaan oo khawaarista ay ula dagaalayaan oo warbixinteeda ay u keenayaan oo dhagarqabaha midkii ay ka shakiyaan iyo midkii ay arkaan iyo gurigay ka shakiyaan ay u soo sheegayaan xaqiiqatan waa uga mahadcelinaynaa waxaana rabnaa inay kor u sii qaadaan ninkaas hadda shalay xaqiiqatan ma inta hadda khasaara dhacay oo dad soomaaliyeeda ku geeriyooday dad soomaaliyeeda ku dhaawacmay ilaahay maaragtay intii dhimatayna ha u naxariisto inta caafimaadkana ilaahay caafimaad degdega ha siiyo laakiin taarget intaas ka weyn u xaqiiqatan lah meesha kaamirooyinka markaan dib u daawanay lagu qabtay oo ciidanku ay ku qabteen dadkii aaggaas fadhiyo dhan markay arkeen ciidanka iyo ninkan wada dagaalamaya oo qaraxa siday aaggii oo dhan dadku waa banneeyey marka dadkii maaragtay soo sheegana iyagana hadduu ilaahay yidhaahdo waa raadi doonaa waana heli doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo waa la abaalmari doonaa ciidamadaa la abaalmari doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo qof kasta oo soomaaliyeed gaar ahaan dadka gobolka banaadir degan ee khawaarijta iyo soo sheegitaankooda iyo ka hortagooda ka shaqeeyana hadduu ilaahay yidhaahdo waana abaal maraynaa garabkoodana waa istaagi doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo dadkana waa uga mahadcelinaynaa marka waxaan rabaa inaan ku soo gebangabeeyo degmada xamarweyne waa degmo maaragtay dowladnimada iyo magaaladan intaba muhiim u ah waxaa la rabaa saakana halkan aan ku farna hay-adaha ammaanka iyo maamulka degmada intaba inay labanlaabaan maaragtay ammaanka degmada ay labanlaabaan si fiican uga shaqeeyaan meelaha maaragtay xoogga in lala saaro u baahan ay soo sheegaan si maaragtay hay-adaha kaloo madaxda amniga iyo kulli iyo maamulka gobolka gudoomiyaha gobolka hogaamaayo aan ugu gudbina warbixintaas xoogna loo saaro haddii la rabo haddii ay tahay guryo la baarayo hadday tahay meelo maaragtay u baahanoo muhiim tahay in laga shaqeeyo ay tahay intaba waxaa laga rabaa inay maaragtay ciyaayaa loo ciidamayo ha la yidhi
وفق مركو وربحين كانوا يلا هذا ورئيس كان هايسته هلا يلا قبته أيه وحلا لقبته لكن هدي لا إسكام صدتك كشقة يا أمانك أما ما أمر كشقة يا إسكام صن وحلا على وحي ربنا إسكنا عن لقمة وحل وذ جو كرما والوح سبت ما يهدو إله يلا هذا وحل ربا دتك ديجان كسود دقايا dadka maaragtay imaanaaya dadka cusub oo la aqoon oo maaragtay ama suuqa ku soo biiraya ama guriyaha soo dagaay in lala socdo la raba shalay ayaa magaalada muqdisho gaar ahaan degmada xamarweyne waxa ka dhacay qarax oo fuliyay ruux is soo midamiyay oo ay ku dhinteen afar ruux halka ay ku dhaawacmeen todoba kale zakariya ahmed muuse tv ga shabelle muqdisho